qiso cajiiba oo dhacday waqtigii nebiga dhalashadiisa iyar ka hor bilowga qisadan oo ahaa boqorkii la ohan jiray abraha tal ashram ayaa waxa uu doonay inuu kiniisad weyn uka dhiso dalka yeman gaar ahaan sancaa al yeman si uu dadka carbeed ugu baaqo inay xalkan usoo xaji dootaan isagoo uga soo jeedinaya dhinaca iyo uxaj doonashada beedka ilaahayo xurmaysan ujeedadiisu waxay ahayd inuu xalkan tijaarada iyo ganacsiga halkaa ka jira waxa kan uu u soo wareejiyo arinta noocaasi wuxuu u bandhigay boqorkii xabashida waanu ku waafaqay waanu ku farxay arinta noocaas way faraxti gelisay wuxuu dhisay kaniisad aada u weyn oo wa aad iyo aada u adag intaa dabadeed waxaa yimid nin ka mida raggii qureysheed waxa uu doonay inuu ku xaajo guto waa uu ku xaajo gutay markii dambena waxa uu marieyey saxaradiisii gidaarada kaniisadaasi isagoo ka cadhaysan waxa uu sameynayo abraha intaa dabedeed ninkii waauu iska tegay markii abraha uu arkay arinta noocaasiya aada iyo aada buu uga cadhooday waxaanuu diyaariyay ciidan si ay ugu duulaan manka kacbada ilaahayna a uu soo duwiyaan waxa ciidankaa la socday saddex iyo toban maroodi oo mid ka mida ama koodii ugu weynaa la odhan jiray maxamuud oo ahaa mid aad iyo aada u weyn ahaana maroodiyaasha koodii u weynaa way dhaqaaqeen iyagoo u jihaysan dhinaca iyo maka markii markii ay gaadheen ama ay ku dhowaadeen inay gaadrhaan maka ayaa waxaa dhex martay yacnii yacni dagaal yaroo qaboob ayaa waxay dhex martay ciidankii iyo sheyku maka oo ahaa acabdulmudalib ibnu haashim oo ahaa nebiga caleyhi salaatu asalaam awowgii arinta noocaasia ama khilaafkaas wuxuu ku dhammaaday in abraha uu celiyo geel uu ka qaatay cabdulmudalib ama ciidanku ay ka qaateen kadibna ay u kicitimaan dhinaca iyo kacbada cabdulmudalib wuxuu amray raggii maka inay ka soo baxaan beledkaa ilaahay ooay furaan ay fuulaan buuraha ama buuraha sare dushooda iyagoo ilaahay subxaanah wa tacaalaa arrinka noocaasiiyo ka bariya ciidankaa haddaba ku soo duulay ee daalimka ah ee uu soo kaxeeyey abraha waxay soo gaadheen waadiga ama togga loo yaqaano mixsar iyagoo waadiga dhexdiisa ee dhex jooga ayaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo diray shimbiro aad yo aad midba midda gale ay daba socoto shimbirahaasoo sita xijaara iyo dhagaxaan ka samaysan danaar iyo dab iyo dhoobo kulul mar kastoo dhagaxaasi mid madaxii uu kusoo dhaco kaa madaxiisa ayuu kasoo tallaabayay ilaa uu dhinaca kale uga baxo waxaa kaloo dhacaysay in hilibkiisu uu daaddaato ilaa ay dhammaantood ay wada halaagsameen abraha tawuu cararay isaga oo hilibkiisii uu daaddaadanayo intaanuu gaarhin yaman ayuu dhexda iyo dariiq u ku sii halaagsamay oo hilibkiisu uu ku baaba-ay sidaa awgeed ayuu ilaahay subxaana wa tacaalaa aayaadka iyo calaamadda uu ka muujiyey isagoo u nusraynaya كوا دجن إلى سبحانه وتعالى أهانا إلى لنيا يا نعم هذا عاصية عاصي أبو سبحانه وتعالى رير قرش <applause> وقوم النشر كتاي مرك إله سبحانه وتعالى ويري ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم ترى ميان ذرك هيل كيف فعل سدو كسمي ربك ربيجا بأصحاب الفيل أصحاب تمرودياشة ألم يجعل ميان كيل kaydahum dhagartoodii iyo shirqoolkoodii fii tadliilin mid baadii u saaxiiba wa arsala calayhim wuxuu usoo diray rabi dushooda dayran shimbiruu u soo diray abaabiila kooxa kooxa oo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagaxaan minsinjiilin dhoobo ka sameysan waliba dhoobadaasoo naara fa jacalahum rabi wuxuu ka yeelay ka casfin sidii bal balkaasoo ma'kuulin la cunay ayuu rabbi subxaanahu watacaala uu ka yeelay qisadeenna maanta intaasay noogu eg tahay waa ilaahunaa wasallah wsalaamu calaykum waraxmatullahi wa barakaatu